waxa maanta magaalada ceer gaabo la soo gaartay roog casri ah oo la dhigi doono garoonka daala stadium ee magaalada ceer gaabo rooganay soo dhiibtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ay ugu tala gashay in la goglo garoonka magaalada ceer gaabo ayaa waxa munaasabadii rooga lagu la wareegayay oo ka dhacday xarunta dawladda hoose ee magaalada ceer gaabo goob joogayaalka ahaa maamulka gobolka iyo degmada ceer gaabo madax dhaqameed saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada ceer gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay maanta waxaanu soo gaaray roogii garoonka oo runtii aan ugu mahadnaqayno wasiirka maaliyadda Samsam aad iyo aad boqolkiiba boqol dadkii ka soo shaqeeyay barasaabka koob ka yahayna mahad ballaaran baanu jeedinaynaa intiina la cushisay oo ka mid yahay barasaabkii hore rabaaxna waa ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad runtii baan ugu mahadnaqaynaa ilaa maanta waxaa lagu rognay roogii casriga ahaa ee garoonka kubadda cagta ee magaalada ceer gaabo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda oo roogan nagu taakulaysay ama nagu caawisay muddo sanad iyo barabaan ka soo shaqaynayay markii aan u tagay aan dhowr jeer ku noqloqday waxaan ku yidhi wasiir saddexda lixdi meelo ee gobol kayagun baa ugu dambeeyey waxay tidhi ha loogu daray miisaaniyadda markiiba Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda roogaa waa kaa doomanay aad baad ugu mahadsan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa shirkadda Dar es Salaam u mahadcelinayaa barasaabka gobolka togdheer sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda ka mahadceliyey roogan xubno isugu jira madax dhaqameed bahda ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale cid kastoo ka soo shaqaysay roogii la dhigi lahaa garoonka weyn ee Daala Stadium hadday tahay Samsam Cabdi Aadan barasaabka gobolka maayirka barasaabkii hore cid kastoo gacan nagu siisay waxa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin qalabkan laynoo keenay ceer gaabo waxaanu ciyaari doonaa annaga furayna gobolka iyo degmada aan u ciyaari doonaayo qolo badan oo booliisku aad ku badan ciyaartana waan soo bandhigi doonaa haddii aan la yiraahdo bahda sportiga oo ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka wakiila iyo isuduwihii gobolka anoo ka wakiila waxaa maanta na soo gaadhay nu rugaynaa wax weeya roogii garoonka kubadda cagta baanu ku rugaynaa halka waana na soo gaadhay waxaanu nagu mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaysay waxaanu leenahay waxaanu halkan ugu dabaaldegaynaa garoonkii kubadda cagta anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobolka Sanaag waxaan halka mahad ballaaran uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo noogu deeqay garoonka adduunyadana ugu mahadcelinaya wasiir Samsam Cabdi Aadan waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa cid Allaah cidii ka soo shaqaysay barnaamijka horumarinta ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada dadka waxaa ugu horeeya wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan barasaabkii hore ee Ramaa iyo barasaabkii hadda waa mahadsantihiin geesta kalena barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxa uu ka hadlay odayaal iyo cuqaal waan loo xidhxidhay shaqaaqadii soo noqnoqotay ee ka dhacday degmada Ceelaf Weyne ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa runtii meel fiican maraysa nabadii degmada Ceelaf Weyne iyo Lawaaxige waxaan leenahay dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wiil iyo tigiya inay iyo seedigi ah waxaan leenahay waar nabadiin ilaashada rag waaweyn oo odayaala jiib caaqile iyo cuqaar waxaan u xidhxidhnay qaarkood ama intooda badan wax dambi ay galay ma jirin amniga iyo adkayntiisubay rag baa ku jira fidmoodayaala oo bahasha hurinayay hase yeeshee waxaan uga jeedna nabadgelyada adkeynteeda inaanu ragga yaan u xilxil degaamadii dawladdu ay mamnuucday ee ka caagala in la dego in la daaqamooya inaan dadku aanu ku qaraacsanayn baadbooda waxaan leenahay war meel kasta oo laga gaaro go'aan sideedu fulay gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ceer gaabo tacsi tiraanyaal ay uga direen qoyskii qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay allaha u naxariisteen barasaabkii gobolka baran marxuum cabdixakiim wahaabi oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada hargeysa عبد الرحمن احمد الاسد